بسم الله الرحمن الرحيم ورجلين كسعوتا ملكيلياش قوبه جنعسي هور لو خري مامولك قبل كبنادر يدولد هوسه حمر وحو كو ورجلين يا دمان ملكيلياش قوبه وامري غدوميها قبل كبنادر احنا دوق مغالده مقدشو ان لخرو مقايدها كو يالا دغموينك عبد العزيز هودن ودا جير يوا بري ان مالنت بري او اسنين تاريخنا كو بيغنت هاي كود مي سنه 2023 اي يمادان اخلك دولد هوسه حمر ujeedada uu yeerida milkiilayaasha ayaa ku saabsan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa shatiyada ay hore u qaateen ee ugu qaateen dawladda hoose ee xamar ganacsiga ay hadda ka shaqeeyaan iyo mas'uuliyadda goobahaasi milkiilayaasha waxa la ogeysiinayaa in ay hore u soo qaataan oo ay la yimaadaan koow shatiga ay hore ugu qaateen dawladda hoose ee xamar laba adeenta muujinaysa in uu yahay milkiilaha ama wakiilka saxda ah sidda milkiile walba oo u dhan dokumentiyadiisa waxa laga doonayaa inuu aqalka dawladda hoose ee xamar u yimaado saacadda markay ay tahay 11:00 barqanimo berito ah kooda may oo ku beegan maalinta shaqaalaha isla markaana fasax laga yahay shaqooyinka wuxuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madal uu asteeyay inuu xafiiskiisa ku qaabilo milkiilayaashaasi goobahi la xiray si dib u eegis loogu sameeyo shatiyada ay leeyihiin iyo milkiilada waxa la idin farayaa in aad ilaalisaan waqtiga ma sanadin ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.